odayaashii wax garadka ku nool degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kulan ku yeeshay degmada Walaweyn ayaa ka hadlay saameynta uu ku reebay dagaalo ku soo laablaabtay degmada iyagoona ugu baaqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan dagaalada sababay dhimasho iyo dhaawac ee ka taagan degmada Walaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose waxayna shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Walaweyn ay u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka degmada dagaal badan iyo siniinan nagadi oo Walaweyn ah shan caleemo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waa inkii baaqana Soomaaliyeen wali degan Walaweyn nabad aan ki baaqana nabad absi ma ah ilaa ma inkii baaqana muslim nimada daraadiya aan ki baaqoyn may ku odsadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed abda asiis lafta gareen aad iyo aad boqolkii boqol ma xasantaan madaxweynaha oo farmaajo salaamanta boqoltimi afarta quraanka diisaki salaamanta sharafta isun suu beedan eeda an suu beedan may daafad geeg shal hada jir lahayd wixii dhimad had ilaahay in la hariis adunya aakhira hortaan ilaahay afiyo shirkan jiraad waa in qawanay baaq nabadeed oo in diraano lamada dawladood Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka oo ku qayb qaadadeen nabadaan hada geeg un inta ka fadhiino nabadoon abuukar maamow cabdiyow agoonka awdheed ayaa ugu baaqay qaybaha dirirtu ay ku dhexmartay degmada Walaweyn inay joojiyaan dagaalka isla markaana ay ka shaqeeyaan nabadda shalay waa dhamaatay maato una waa in doodo inay maatada shalay dhamaati ama dhimasho haato ama dhaawac ha ahaato ama beer hinka seeto ama hinka seetoy heersho hinka seetoy ayaa ku doodo hayna taas ha loo dhaafoy midliin dulqaadadu korma ee muddooyinkan ayaa waxaa dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac ka soconayay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana soo kordhayay baaqyada nabadeed ay dirayaan samadoonada nabadoonada ee ka soo jeeda degmada Walaweyn ee ku aadan in la joojiyo dagaalada lagana shaqeeyo horumarka nabadda Muuse Cismaan Abtow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho